ugu yaraan 2 qof ayaa dhimatay dad kalena way ku dhaawacmeen hanti fara badanna way ku baabacday kadib markii dab xoog leh uu ka kacay maanta mar kale suuqa weyn ee bakaaraha ee magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay suuqaasi ayaa sheegaya in meelaha dhibaatada baani ay soo gaartay ay ka mid tahay suuqa la yiraahdo Al Khalifa oo ku dhow qaybta sarifka lacagaha iyo qaybta maacuunta lagu iibiyo ee suuqa bakaaraha Saqdi dhexe xalay ayaa dab xoogan waxa uu ka kacay suuqa weyn ee bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxana uu dabkaasi geystay qasaare nafeed iyo mid hantiyadeed sida TV-ga Kalsan ay u xaqiijeen mas'uuliyiinta gudiga ganacsada gobolkan Banaadir inta la og yahay ilaa iyo 2 ruux ayaa dabkaasi ku geeriyootay halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dabkaasi dabkani ayaa gabi ahaanba waxa uu baabiyay sandaqadaha ay ku ganacsadaan ganacsatada yaryarka ah ee ayuu ka xamaasha suuqa bakaaraha waa kuwan mas'uuliyiintaasi oo ka warbixisay qasaaraha dabkaasi runtii saakay aroortii ayaa xilligii salaadda subax ka hor 4:00 aroornimo ayaa dabka kacay suuqa bakaaraha wuxuuna dabkaasu ka kacay meesha loo yaqaan suuqa Al Khalifa bacalihii hore bakaaraha meeshaas sida lagu yaqaanaba ganacsiga suuqa bakaaraha waa kala qayqaybay waa kala qaybsan yahay meesha bunka lagu shiido maacuunta cawda ganacsiga qaybihiisa dadka danyarta ay u badan yihiin ayuu ahaa aad iyo aad u ballaartay suuqaas wuxuu gaaray dabkaaso ilaa carwooyinka waaweyn ee dharka lagu gado wuxuu kaloo gaaray oo laga hortagay ugu dambeyntii lagu dameeyay suuqa dahabka marka khasaare runtii aad u ballaaran ayaa maxaan ku raa ka dhalatay dabkaas waxaan dhigi karaa hadii aanay joogi lahayn ama aysan qayb weyn ka qaadan lahayn dabdamisyada shirkadda Hormuud iyo weliba maamulka gobolka Banaadir inuu saameyn inta ka ballaaran yeelan lahaa iyadoo marka dadweynuhu ay gacan ka geysanayaan iyo ganacsatada iyo gaadiileyda qayb ka mid ah cagafyada iyo booyadaha iyo dabdamisyada shirkadda Hormuud iyo maamulka gobolka Banaadir intaba ayaa lagu guuleystay ugu dambeyntii runtii in la damiyo marka runtii dabku sidaas u ahaa marka waxaan rabnaa inaan u sheegno ummada hadii aan nahay rugta ganacsiga gobolka Banaadir annagoo la kaashanayna rugta ganacsiga qaranka maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda dhexe intaba inaan qorshihii ka hortaga masiibooyinkaas dabku ugu horeeyo inaan wadno soona dedejinayno hadday tahay dabdamisyo suuqa ama suuqyada dhanba heegan u ah iyo hadii system kaleeto oo maxaan ku yiraahdaa blog iyo baqaar intaba ay suuragal tahay annagoo ka faa'iideysanayna dadka oo arintaas aan kala tashanayno oo hadda gacanta ku haya daraasadeeda ayaa waxaan samayn doonaa inta awoodeena inaan diyaar garow ka galno hadii la heydmo taasi u dirayaa dadkii ku guuriyooday eheladoodii waxaan ilaahay ugu baryaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo waxaan mar kale ayagana aan leeyahay dadkii hantidu ay ka gubatay ilaahay badelo qeyr qaba ha ugu bedelo horta dabku habeen uu kacay 9 saac iyo bar habeenimo uu kacay waxa uu ka kacay oo exactlyana hadda wax qeexi kara oo sheegi kara ma lahan meesha uu dabku ka kacay waa meel oo suuqu uu ciriiri ka yahay oo jingado u badan oo lagu gado bunka iyo qaxwaha iyo malabka suuqii maacuunta suuqii dharka suuqii qandallada oo lagu gadi jiray maaragtay qoryaha iyo alwaaxda iyo wax noocaasa ayuu ka kacay dadkuna 10 saac ay ku baraarugeen suuqleyda ahuu dabkii oo socda runtii meeshaas masiiba ka dhacday dadka ka qaybqaatay daninti dabkaas in ka hortagay iyo ka dabtagay masiyada meesha ka dhacday oo ka mid tahay shirkadda iyo saraakiisha oo ka tirsan waaxyaha kala dhisan ka soo qayb galay kulmadkaas
انت سبعني مصيبة اللي مشيت بعدي كنت حساب حسني يقول لي نصبي ودقدق اللي يقولوا وحي بعد ماشي انت سلاء حياة لكن حقو فعلا قف كسوق يقاني وحقي بعد ماشي مصيبة أبو بلان وأبو بحلوي سوقي دي موينة سوق الخليفة سوقي دي منتخل رك عفاريتها سوقي دي منتخل خلطو أبقاء منتخل معاونك مع سوقي معاونك موجود جري سوقي دي مربكة سوقي كقيمة كلا بغل وكتشن سوق أي خلطي بقلفتي أو أي دعوة حولي دعوة حولي كارسيسي مركة مسلم نشكد علي إني أبو بلان تحي لسكو محايو وواحد موقع لكن ولي حساب رسمي إنجليس اللي لما يكون فيجر وايز وانت حسيت احنا شفت على وجهك لكن بيمر كوست انه معنا ضروري بيجي هذا الوالد يعني هذا نقطتين وكل عوامل سوق بكارها أو كم إذا سوق إذا هو وين جيس كأفريكا أيها واحد مالك استأكدوا كم بيستا أنت بدل شعبك كله المجال هذا مقدسه يجنا عصتو كي ماذا قبل هذا قار إدلك بشيء أي نكسو قدمني أي عيد مركي دب وصيدا أو كلا ووك عي سوق عسي كاسي أو جيس تي قصاروين كلا دوان منجرتو إلا يمكى تلابع جنا عصتها أيه وكد كم بيستا سوق عسي أي كجهر تجيان قصارها مركز سوق جرا عبد الرزاق آدم قصلي كالسن تي في مقدشو.